halkan waxaa galab walba xilligan oo kale soo xadira dad danyar ah oo isugu jira hooyooyin odayaal iyo caruur kuwaas oo halkan ka hela cuna karsan oo ay ku afuraan taakuleynta dadkani ayaa waxaa iska kaashada dad muxsiniin ah oo dalka iyo dibaddiisa kala jooga waxaana u istaagay oo kaalin weyn ka ciyaara afurinta dadkani kabtan Lungi isagaasi mutadawacnimo ah u soo adeega raashinka isla markaana kariya ugu dambeyn si nidaam ah ugu qeybiya walaalaha halkan soo mutaystay kabtan kusoo dhawo som screen kan warbixin dareenka ay ku aadan iyo haddii jirta cid kuu garab istaagto in intaana dad aad ka faal qaado ama aad afurin siiso waa maasintiin markii ugu horeysa horta dad badan waxay isweydiinayaan kabtan Lungi yaa garab ku siiyay barnaamijkan waxa waaye barnaamijkan aniga wato waaye ilaahay qafuur raxiim kaana ila og xaaladeeda ummadda soomaaliyeedan u bandhigay bishan barakeysan wixii aan barnaamijkan ka damacsanahay ummadda soomaaliyeedna hadalkayga waa maqleen waa ii dhegaysteen waa ii ajiibeen markay ii ajiibeen kadibna alxamdulilah waa igaga soo falceliyeen inaan howlgalo aa ilaahay qadiray alxamdulilah waa howlgalay waana shaqaynooya alxamdulilah caabinta walaalahan waa ku guda jiraa alxamdulilah maantayna 480 ruuxa maraa maanta ilaa haddana waa la ii fadhiyaa ilaahay idinkiisa dadweynaha ummadda soomaaliyeeda barnaamijkan iska leh midan ani aan leeyahay ma aha aniga waxaan leeyahay xooggii iyo fikirkii aan leeyahay dadweynaha ummadda soomaaliyeed oo daafaha adduunka jooga iyo kuwa dalka iyo kuwa dibadda isbahaystay ayagaa iska leh barnaamijkan aniga waxaan ku leeyahay waa xooggii iyo akhligii iyo karintii dadweynaha ummadda soomaaliyeeda isku kaashaday ilaahayna waa noo suurtageliyay barnaamijkiina waa socdaa dadka muxsiniinta ee kheyrka jecel waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan kheyrkan ka qayb qaata labaatan iyo shan senti hayasin 10 senti hayasin rubac saliida hayasin kiilada hilibka hayasin shan kun oo hilib haddii aad soo gada maqaayadda waa furan tahay waa keeni kartaa ilaahay idinkiisa maalinta qiyaamo ilaahay miisaanka ku qaba waxaa lagu siin doonaa walaalahaaga lagu siin doonaa oo sabool ah oo haddana xilli kuleel lagu jiro waqtiguna aad u adag yahay afar iyagaa lagu siinaa insha allah hayasin ilaahay idinkiisa wixii adiga dadaalkaaga